أن الصومالية قبلها دليل هين وقبلها أي سنجر لهين صومالية مجرتين صومالية هنارات نن أن قبل يسوس اللي بسن أما ويل أن هو يديوس اللي بسن فقارها ما يمادو وإحنا ما برتو أدونك ما أنت وحي دبص على أن قبلها هنا وايو حنقولنا هي تاريخيا مركل وقلنا عجنا عسجا هوانك الصومالية وحيويهن لف دبر وحيويهن هجامية وحيويهن وحصو صاريال يكابيال قنعسيرا الصومالية سيدان أقنا هاي قبلها الصومالية وحي دور وين كسوقاتين حرية دي دلكا وحي دلكا كحريين قنعسيكي أي سميناين دهب كودي أي قذايين إيا نفطوضا أو أي قوان كوغارين إن عهورتوضا أن لقميسن oo ay ku noolaadaan adduunka iyagoo xur ah oo madax bannaan taana waxa keentay maskaxda furan ee caafimaadka qabta aqliga saliimka ah iyo dhiirranaanta gabdhaha Soomaaliyeed iyadoo runtii aan ognahay doorkii kale oo ay qaateen markii dalku burburay inay gacan kasta ugu adeegayeen ummada Soomaaliyeed ganacsiga ay gacan ku wadeen gacan ay odaga ku dhaqaaleynayeen gacan ilmaha ay ku korinayeen gacan waalidka iyo ay ugu adeegayaan mujtamaaca gacan ay ku daafacayeen dadka iyo dalka gacan ay ku dhayeen dhaawaca ay isu geysanayaan gacanna ay uga shaqeynayeen sidii ay u heshiin lahaayeen ragga Soomaaliyeed oo shaydaan ku dufsaday ama uu majara habaabiyeen intaa kadib waxaan qabnaa waxa Soomaaliya maanta ay haysato iyo waxa ay ku faanayso ama ha joogeen adduunyada qaybaheeda kala duwan ama dalka gudihiisa ha joogeen inay tahay dhaxalka haweenka Soomaaliyeed iyo hoggaankooda suuban dulqaadkooda iyo sabirkooda iyo wax soo saarkooda inay Soomaali ku sabata baxday waayo gabdhaha Soomaaliyeed kayd gaar ah ma dhigtaan waxay u adeegaan waxay u ganacsadaan waxay u gudaan waxay wax u bartaan waxay maalintii u taagan yihiin mar waliba inay daafacaan qoyskooda iyo qaraabadooda qarankooda iyo ummadooda waxaan rajaynaynaa sanadkan sanadkii horena waan joognay runtii xirsiyo waxay ku xirtay gabdhaha Soomaaliyeed adduunweynaha waxaa maanta fadhiya gabdhaha Afrika oo aan dariska nahay walaalaha nahay oo ganacsatada ah waxaan soo jiitay quruxda iyo dadaalka iyo wax soo saarka gabdhaha Soomaaliyeed waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinaynaa dadaalkaas ay sameeyeen gabdhaheenna oo ay hoggaaminayso xisbiyo siyaad oo runtii ah gabar aqoonyahana aan ogolaanin inay raaxaysato dibadda iskaga noolaato ee jeclaysatay inay nafteeda aqoonteeda iyo awooddeeda ay u hurto dalkeeda iyo dadkeeda taasoo maanta aan garanayno markaan aragno mooskan jaalaha ah ee Soomaalidu ay leedahay ee lagu yaqiinay adduunka oo dhan ay ka soo dooran jireen ganacsiga Soomaaliya mooskeeda quruxda badan oo dhadhanka macaan xirsi ayaa dib u soo noolaysay waxaad na dheehanaysaa marka aad mooskaas cunto inaad joogto Soomaaliya sababtoo ah waa macaan badan yahay Soomaaliduna waa macaan badan tahay sidaas darteed dhadhankii Soomaaliyeed ayay dib u soo celisay waddanka waxaa qurxiya oo ka dhiga waddan adduunka la qabsaday gabdhaha Soomaaliyeed waxaa dadaala oo ganacsi u aado qaaradaha adduunka oo ka keena ganacsi waa gabdhaha Soomaaliyeed waxaa geesiyaasha ah oo aan ka cabsanin inay adduunka dhibaato kala kulmaan ee naftooda u hura waa gabdhaha Soomaaliyeed waxaa dalka difaaca oo dalka ilaaliya oo ilmaha jaamacadaha u dhiga oo ilmaha jaamacadaha geeya oo dariiqa inta fariista ganacsi ka sameeya oo u hura naftooda inay ilmahoodu adduunka la tartamaan waa gabdhaha Soomaaliyeed gabdhaha Soomaaliyeed waa gabdhaha dahab u ah oo aan duntooda la heli karin oo adduunka oo dhan ay rabaan maanta inay ku daydaan annagoo aad ogtihiin inaan burburnay oo dhibaato badan soo marnay haddana maanta waxa adduunku ay hiigsanayaan gabdhaha Soomaaliyeed san u gaari lahaayeen waayo gabdhaha Soomaaliyeed way ka duwan yihiin gabdhaha adduunka waxay leeyihiin maskax aad u fog waxay leeyihiin hiddo aad u fog waxay leeyihiin isku kalsooni aad u fog waxay leeyihiin geesinimo iyo waxay leeyihiin hoggaamin ay ku caabiyaan ama ay u horseedaan ummadooda
وناقة وحصوصاركة قرحضة إيا شرفتا نن آن قبل يسوسو اللي بسن أما ويل آن هو يدي يسوسو اللي بسن فقارها ما يمادو وإحنا ما برطو أدونك ما أنت وحي دبسع لان قبلهن وايو الأليق يوضا إيو إسكو كالسوندو دو وحل قوين كرماها قارت كستو أدونك حدي آتكتو كمهل سيد قبل الصومالية دو أوكالي وحي سعونا إسا حدي دونتو هبينكي وحي سعونا إسا مالينتي أوردن وحي شقينا إسا أفريا الواتك الساع حدنا إيه ما تراهدو من الداشو من إيد شاكتو إلا أي ما أنت سوى قارسي هن قبلها الصومالية أمد الصومالية دو دباتو أن عادة هنا يكون لعضي oo geeri u badatay oo burbur u badatay oo qilaaf u badatay inay waxa soo dhalintay tirtiraan dhexda u xirtaan inay tusiyaan quwidooda quruxdooda wanaagooda iyo dawladnimadooda dawladda aan haysano waxa dhisay gabdhaha Soomaaliya waxaan rajaynayaa marka dadaalkiina iyo kartidiina iyo aqoontiina inaad dalkan ku hoggaamisaan qaaradda Afrika ku hoggaamisaan adduunka ku hoggaamisaan ummada aad u faa'iideysan aqoontiina aad u gudbisan way aragnimadiina aad u gudbisan sida loo noolaan karo oo aan dhulka la isu dhigin adiga oo dhibaato ay ku hayso casharada laga baran karo gabdhaha Soomaaliyeed ayay ugu horeysa tii ayna Soomaaliya gabdhahan dhali lahayn oo gabdhahan aysan jiri lahayn Soomaaliya ma jirteen Soomaaliya hanaarato Soomaaliya guulaysato ganacsiga gabdhaha Soomaaliyeed ha guulaysto maanta qani ayaan nahay waxaan leenahay adduunka nimcada taalla nimcada ugu badan ayaan leenahay waxaan u baahanahay marka inaan nimcadeennana ka shaqaysanno adduunkana aan wax la qabanno oo dhibaatada adduunka taalla wax ka xalinno annaga teenna waa xalisanay wax yaro noo dhimanna way dhammaanayaan intii gacan nagu siisana abaal aan u haynaa soomaaliyana waxaan u rajaynaynaa next president inuu noqdo gabar soomaaliyeed insha allahu tacaala